Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga tacsiyeeyay qoyskii qaraabadii jo dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday. Allah u naxariistay marxuumad Xaawo Cabdi Diblaawe oo ka mid ahayd hormuudka samafalayaasha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee Diktoraysa Xaawo Cabdi ay u adeegaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada nugul iyadoona dadaal muuqda gelisay samata bixintooda waqtiyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Allah u naxariiste Diktoraysa Xaawo Cabdi Diblaawe waxa ay baal dahabiya kaga jirta sooyaalka dalkeena, maadaama ay si isxilqaanahi ay muddo badan ugu soo adeegaysa dalkeena iyo dadkeena danyarta. Saameyn wanaagsan ayay ku yeelatay nolosheena, kumanaan qoys oo Soomaaliya ayay taa kulayn u samaysay markii wadankeena uu wajahay xaalad bani aadannimo ajuu jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alla u weydiiyay inuu hooy geeda ka jeelo Jannatul Firdawsa, samir ijo iimaan Allaha ka siijo qoysaskii ijo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee ay ka baxday, ayuu jiray Madaxweyne Farmaajo. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Sumnius TV, Muqdisho. BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.